حلوان الشرفت هذا دمانتي وما سنتي مركو الرئيسو عن رواينا وما هدعي ليو قدومياها قدقة دمان حبناها قدقة رونت الشقادة ونعسنا يقبتين وانا امانا يا مدرن قدومية سيدا كور قبتين دودن معلمان سعوتي حلوان نضا رونتي افكار بدن يرأي بدن اي سو قدبيين وحا حلوان نضا قاركود اي تاييين هند الشرعية كنور يالو كوا قار كودنا وحي موها موجيان ولول بغن او كهستو سي شخصي كراستو ده انتبا وحونا اكسن اي سمهين مدن قدومي حديثي كوبن فهمك قدقا وحير اللي سنقيستو وحير اللي سنقيستو في عن مبت حديثي كوبن عن أفير إنه محوها عند الشرعية كنهر يالا سيدا يوصو قابين قدقا مركو الرئيسو وحا قندقو دور مبادئ ومهيمة إن حلوانا دا عن فهمنو وآدي ونعسنتاي قندقا كوباد وحاوه إن لا إلاليو نظام كي 4.5 سببت لو حوي ولي دل كنا وما بسلانين إن أنك جورنا نظام كاس وعقله قلديكوا إن حلبان كمان تقابل كمثله وكلج جورو إلو جورو حلبان كو إنه مثله حزب يدعان وعقله جوجل قلديكوا سو جود بنت معه قلديك بندقوا ده waxa gundigu ah in maamul goboleed walba xildhibaanadii si loogu yimid loogu noqdo oo ma taqaana xildhibaanadii midalan Hirshabeelle 38 ka timid in 38 ay ku noqdaan oo meesha laga soo doorto waxa kale oo gundig muhiim ah in hoos loo soo dhigo oo doorashadii noocii hore oo dhacay nooc ka wanaagsan ay timaado oo ay recommendgareen in markaan doorashada aysan ku sinaanin magaalada madaxyada maamul goboleedada hoos loo dhaadhiciyo runtii mudane gudoomiye intaasba waa horumar wanaagsan iyo talo wanaagsan iyo gundhig wanaagsan oo gudigu ayna soo hordhigay mudane gudoomiye su'aashu markuu xaymaanaysaa sidee 4.5 loo dhowraa xildhibaanka looga guuraa inuu matalo qabiil ee ugu guura inuu xisbi iyo matalo deegan sidee arintan la isku qabatsiinayaa su'aalo laga dhawaajiyay wax badan ayay tahay aragtida gudiga sidaan lagu fahmay mudane gudoomiye waa nooca ugu wanaagsan waxay soo jeedeen nooca ugu wanaagsan ee la isku waafajin karo noocaas aad baa nooce marka inaan wax yar jilciyaan rabaa mudane gudoomiye ka soo qabo kursiga aniga aan ku fadhiyo maanta in la geeyo magaalada Beledweyne sidoo kalena la geeyo 9 kursi oo kale oo meesha la geeyo 10 kursi in la geeyo dood iyo muxuu ahaa campaign kadib reer Beledweyne waxaa loo dhiibi doonaa oo la dhihi doonaa 10 kaas kursi ee magaaladan la keenay kala doorta dadka ku fariisanaya marka reer Beledweyne waxay fursad u helayaan iyagoo aan qabiil ahayn oo deegaankaas ah in ay kursiga aan ku fadhiyo oo 5 qof 10 qof ay ku tartamaan 6 qof wixii doono oo xisbi ka tirsan oo xisbi ay soo sharaxdeen in reer Beledweyne ay kala doortaan markii sidaa leegu soo doorto anigu waxaan matalaa Beledweyne ee ma matalaa qabiil dambe waxaan matalaa xisbiga magciisa aan ku tartamay ee ma matalaa qabiil marka nidaam kan gudu noo soo jeediyay waxyaalo naga xoreeyay oo ummada Soomaaliyeed ka xoreeyay una dhaweeyay nooca aan haminayno ah halka cod iyo halka qof loo sii dhaweeyay waa nooce marka horta wuxuu naga xoreeyay nidaamkan hadda la soo bandhigay in oday iyo ergo iyo qabiil intaba doorashadeen ay ku tiirsanaato wuxuu tayeeyay nidaamkan wuxuu tayeynayaa xildhibaanka noocaan noqonayo
waxaan hubaa nidaamkaas hadii la isku soo doorto baarlamaankan tayadiisu inay kor u kacayso. Waxaa kale oo naga xoreynaya lacag waalan oo wixii waaladii ka dhacday kasabinka hore oo kale inaga xoreynaya. Waxay kharashku ku soo ururaya oo keliya in t-shirts iyo koofiyado iyo muxuu ahaa biyo lacabo ay ku soo aruuraysaa. Marka waxaan codsanayaa milo guddoomiye ku soo gabagabaynaya